dareenka shacabka inaan ku shaqeyno iyo dhumrinta shacabka Soomaaliyeed inaan ku shaqeyno waa wajibaad kanaga anagaan u dhaarnay raxiin waa maadsanta midan ugu doonayay xilibanada sharafta leh saxaafada waa salaamintiin salaam kadib soo jeedintiina maanta waxay tahay waa ujeeddo codsi wax ku darid ajandaha kulan gola mudan ugu doonayay ugu horeyn naga gudoomi salaam qiimo badan mudan ugu doonayay annagoo ka duuleyno cabashada kala duwan ee naga soo gaaraysa qeybaha kala duwan ee ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay isu bedelay dibadbaxyo iyo rabshado si waafaqsan qodobka 25aad faqradiisii 3aad xarafkiisii da ee xeerosaadka golaha shacabka waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha in wax la iska weydiiyo canshuuraha laga cawday iyo xal u raadinta cabashada ganacsatada kala duwan iyo shacabka sida bajaajleyda ganacsatada dekedda xamar wax kala soo degta iyo canshuuraha banabeysan ay shaacisay wasaaradda maaliyadda in dhowaan la bilaabayo gabagabadii mudan ugu doomiyey annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixiyadooda lifaaqa hoose ku xusan yihiin waxaan mar kale kaa codsanaynaa in lagu daro ajandaha soo jeedintan sare ku xusan xildhibaanada magacyadooda haddii aan aqriyo xildhibaan doctor cabdirashiid maxamed nuur jilley xildhibaan cabdicaziis maxamed maxamuud qandi xildhibaan maxamed cabdalla axmed maxamed weli xildhibaan ceenaanshi yuusuf xuseen xildhibaan cabdulqaadir cabdiraxmaan dhure yiriiso xildhibaan maxamed xuseen abuukar gaaraxo xildhibaan faysal axmed maxamuud wahaabi xildhibaan maxamed aadan diini xildhibaan cabdulqaadir maxamed wacays xildhibaan cabdirasaaq cabdulaahi macalim ciid xildhibaan yuusuf xuseen axmed xildhibaan faarax cabdi diini xildhibaan maxamed sheekh nuur garaad mudan ugu doomiyey waa mahadsan tahay waxaan rajaynaynaa maadaama annaga aan nahay muwakiliinta shacabka Soomaaliyeed shacabkii dadka matalaya golihii wakiiladana aan nahay dareenka shacabka inaan ku shaqeyno iyo dhumrinta shacabka Soomaaliyeed inaan ku shaqeyno waa wajibaad kanaga anagaan u dhaarnay umaleyma doono xildhibaan diidi doono in shacabka Soomaaliyeed dareenkoodii aan ku shaqeyno wax walbo tabashada shacabkana maadaama mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysa aan nahay inaan ka damqano qof diidaya inuu jiro ma maleynayo ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ebr 1 afar gees